waqti yar oo wadoon inaga xigo in ay ka fadhiisanayso fankii Soomaalida iyo fankii ay intee inta badan ku soo jirtay inoo soo heesaysay. Halo, kulan wanaagsan. Waan kaaga mahadcelinayaa saaxiib, waqtigaad na siisay halkaad ku sugan tahay iyo goobta joogtidba. Haddii tahay markii kugu horreysay barnaamij aan leenahay daawanaysid, ama kale kugu yahay kii ugu horreeya dayax filmis aad ka daawanayso, subscribe saaro, kablaalka furo, naga mid noqo, nala saaxiib. Halkan waxaa ku bixinaa xogaha la xidhiidha fanka iyo sidoo kale falanqaynta iyo waxyaabaha arrimaha bulshada ku cusub ama uga hadla inta badan. Inta badan waana iyo wacdiyo baan jeedinaye. Mawduuca maanta kaadeena wuxuu ku saabsan yahay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo gabagabeynaysa ama ku jirta gunaanadkii fankeeda. Waxaa shaacisay inay dhawaan joojinayso fanka ay muddada badan kusoo jirtay, inkastoo aanay waqtiga shaacin. Barnaamijkaasaan doonaynaa inaanu ka hadalo surwaal ayaa lay bixiyey calan hebel ayuu sitaa calaamada cunsuriga ku dhaji godku galaba aynu banadno iska soo muxi bahees qaar inay buraburayaan la moodo kuwo istaanka baroorta loo goleeyey adna soo xidho khamiis adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood waar fankiiba sow kuwa naxashka ku galbinaya hadda kadaloobso kuwa rabay ee ii waran oo xaalku halku maraya. Dadku inta badan waxay jecel yihiin iyagoo haddana heesaha dhegeysta haddana waxay jecel yihiin dadku inta badan hadii lagu dhafalnayd maxaa soo jeedin lahay walaal fanka isaga baxa bal haddaba si maanta fanka iskaga baxay inuu sheergareyno oy dadka u gaadho sheergareeyo qof kastoo daawanaya dad lahay u sheergareeyo muuqaalkana faal celin wanaagsan oo caafimaad qaba oo wanaag iyo horumar ka turjumaysa aynu soo qorno Hodan Cabdiraxmaan oo codka aan u maraynayo inay life kaga jirtay goobaha ay social media ay taageerayaasheeda kala xidhiidhayadu oo iyadoo cod degan ku hadlaysa waxay sheegtay oy shaacisay oy soo bandhigtay in waqti aan fogeyn waqti yar oo wadoon inaga xigo in ay ka fadhiisanayso fankii Soomaalida iyo fankii ay intee inta badan ku soo jirtay inoo soo heesaysay. Sidoo kale waxay sheegtay inaanay markay fanka ka baxdo aanay shaacinaynin oo aanay warbaahin soo fadhiisan oo aanay media soo fadhiisanaynin oo aanay oranaynin fankii waan ka baxay, fankii waan ka tagay, ii soo duceeya midna ma laha. Aamusnaan unbay kaga baxaysaa. Taa mawduuca laftirkeed waxaa soran kartaa waa laf wax ku yari jireeno waad yara dareemaysaayo qofku marka uu yidhaahdo bilaarta koor baan ku baxaya dee hadhow markuu hadduu soo noqdo oo fankii aad aragtay isagoo boodbood iyo heesayana dee waxaa laga yaabaa hadhow qofkii lama odhan karayo hebelow soodigii fanka ka baxay maxaa kugu soo celiyey miyaad waalantahay meed alla ka baqayn hadhow iminkana aamusnaan buu kaga baxaya hadhowna aamusnaan buu gadaal uga soo noqonay. Taas waxaa la dhahaa diblomaasiyadu dee waxa weeye waa sheeke qabow imise fanaan baad aragtaano aad sida loo joogo hawada un laga waayo oo sanada kadib dib u soo laabta o dhaale waa hebelo soo laabtay oo isagoo isbedelay oo wax badan iska bedelay imise fanaan baan aragnaa waa moor oo way badan yihiin aad bay badan yihiin. Waxay sheegtay in social media-ha ay isticmaasho ay ka saari doonto guud ahaan dadkii taageerayaasha ahaa ee kusoo biiriya ama ku xidhnaa muddaday fanka ku jirtay oy halkaa kula hadli jirtay kula xidhiiri jirtay dadkuna kaga xidhnaayeen weyaan joojiyey bay tiri waan iska saaraya waxaan only soo reebanayaa asxaab kooban iyo faamiliga iyo asxaab kooban dadkii muddada sannadaha ee badan ku soo xidhnaa Hodan Cabdiraxmaan way isagoo tunaysaan iyagoon iska war haynin oo aan ogeyn ay sheegaysaa. Hodan Cabdiraxmaan ilaa iyo maalintii soo saartay heesteedii ugu horreysay oo aan filayay inay ahayd
تقول قف كهست كسر شعب حوم بهست يقول رسا هذا هست لقد توب يقول رسا ما له الله بده يكون يسقال كي بس الله بده يكون يو هذا سقال كي طبعا قد يسون فيه هست الصومالي نتاعي سحري كم سألني عبد الحميد لقاعد يسي أي صوص عارين إلا يمر كاي إلا يمك أنا فن كده وانت جستا هسه دنا واحد متأين أنا هس بهس أنا كده هس به إن أنا هس كده وقف رنتي تاجر بدن كله فنكا أو حد كوكان كرت هس تدي وجود بيسي صوص عارتي إن مدكون أي لو مليون يو أبف كوكادي أودي مدة كوامبا أي مليون خصوصاً تابتين مركز دمنا عيرك سيمرت تاسبة كوكارن كرتا إن أي تاجريال بدن أي كل هذا هاي فانك سوماردا وعلى جاب هاي سهدو إن يريهين هست كوس سمليون كا وإنت بدن أي مليون هذا مريا وقف فانك كوسو شرطة احترام يو وناك يو لحج على سوماليات أودت كواي كوي قانة فرحاد يو عدو لكسن sidoo kale waa gabadh laba fanaan ay iska dhaleen oo abaheed Cabdiraxmaan dheerana fanaan buuxa Aamina Cabdullaahi oo hubladii waa bari ka mid ahayd oo fanaanad qaali ahayd oo la dhageysto oo ilaa iminka aan haysaheeda laga go'in ayaa iyadana hooyadeeda oo deeqadan waxa dhashay Aamina Cabdullaahi ba dhashay marka hibada iyo أي أولى ذهاي إن فنك واتو نرده أو واتو هدرة لكن تغيري أشياء كده هنظر عبد الرحمن يو أنت سمادة دقيقة ستة يو أنت تجعل إن فنك قفك استا وفنك كتوبات كانوا وحنوش شجنا هذا عبد الرحمن إنسب بلا إعلامه يعني أنا لحين وقت جاي وقت جاي وقت جاي هاي كجرب حيث فنك يصيروا كلاس بلا ريكورد وأنا يحين إنه صفر استوى جد كأو شكته مع أنت هذا عبد الرحمن ويدان أو أركتان يدو سوشيال ميديا هنا تذكي كسرته سوشيال ميديا يدو تذكي كسرته يدين اللي وعي وحد قاتان إن هذا عبد الرحمن هاي كفر يسوي فنكي وهاي كبحري وهاي عطتي إن لو دعية إنه دعينه وهاي عطتي إن لو دعية إنه أدعينه قف كسر برامج كتاونية هاو دعية قف كسر سواليتنا هاو دعية ducada waxa weeyaan isku kaabno isku kaalbeyno isku dhiri gelino isku korino marka ina kala la xajalo u duceeyo waa inta codsatay waxa laga yaabaa muddo badan ina fanka ku jira arkino jawaab saka jira haydii dibadda keri joogtay waxa laga yaabaa in hadii wadanka ay soo guurto Hargeysa timaado boor ma meelan soo guurto ay doonaysan in saafanka ka fariisato qorshayaasha qofku way firbadeen laakiin guud ahaan waxay noo sheegtay oo ah inaan hambalyeyno soo dhaweyno u ducayno in ilaahay ay sidaa kaga baxdeeno ay kaga maqlaysiina kulli fanka uu imko waxa ku yara badan waan ka baxo hadan qofka soo yara laabanaya si aanay cadeey lahayn u dhicin in ilaahay inta een uu ugu gabagabeeyo taayno ugu ducayno hawsha يدونا وين نجتيك دونتا وفن كده عندك سن جرني وين مع السلام دونا دوان وجواب سحالكو حالكو وجواب سي ملاها فنك واحد كوبدن مركز يكتب ولاش يحبلها واحد فنك كوبدن وأذ بدن دنا حبلها فنك كبح هذنا واحد من دنا حبله وإني قاعد قاعد شلا أي kaga khafiifsan yahay ragga oo marka deeqto uu yiri yahay maraha nin yiri fanka waa ka baxay oo dib ugu soo laabtay laakiin hablo badan baan garanayo fanaaniina oo soo fariistay oo sheegay in fanka ka baxeen oo hadana gadaal laga arkay iyagii oo boodboodaya ama fanki ba dib ugu soo laabtay fanki dib ugu soo laabtay waxaan doonayaa saaxiib yaal barnaamijka inaan shaqeyno oo aad cid kasta gaarsiisan عد كسته عد كارتيسان عد كهذا عبد الرحمن هتاد شعليدين وتاجير يجرتين وهذا قلبي هذا كده كده يجرتين واجوابسي ووي جورة سايو فن كيبا ويك قلبنا سايه عد كسته وهلا كارسي
waxaan idinka mahadcelinayaa waqtiga aad igu daawanayseen iyo saad barnaamijka aad ugu xidhantihiin barnaamijka falanqaynta oo inta badan aynu xogaha ku bixino waxaan idinka mahadcelinayaa waqtigiina saaxiibeyloo daawdaya dhinacayga iyo dhinaciina waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.